maamulka shirkadda hubaal taradhas oo murugada iyo xanuunka la qaybsanaya ehelada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qarixii maanta ka dhacay X control afgooye ayaa gaaray isbitaalka Madiina, waxaana ay kormeereen xaaladda dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Maamulka shirkadda hubaal taradhas ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadka dhaawacyada ugu daran qabay ee la dhigay isbitaalka Madiina si ay u muujiyaan in ay la qaybsanayaan dhibaatada iyo waxyeeladii soo gaartay ehelada dadka Soomaaliyeed. Sugaal Cali Ayaanle oo ah madaxa public relationka shirkadda hubaal taradhas oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid dhammaan intii ku geeriyootay qaraxaas. Sidoo kale waxa uu caafimaad degdeg ah u rajeeyey dhaawacyada dadka qaba ee isbitaalada jiifa. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxay ka tacsiyeynaysaa maamulka mas-uuliyiinta shirkadda hubaal dhibkii soo gaaray walaalaheen. Waxaanu leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta waxa ay garteen inaysan indhaha ka laabanin dhibka walaalahooda soo gaaray, inay caawiyaan islamarkaana isgarab taagaan. Sidaa darteed mas-uuliyiintii oo wada socda waxa ay ku soo booqdeen isbitaalada iyo halka ay joogaan. Halkan aan idinkala hadlaynana waa isbitaalka Madiina. Waxaa idinla jooga waa hubaal qaybteeda weliba hubaal foundation. Waxaan shirkadaha kaleeto oo bahda shirkadaha u shaqeeya bulshada aan ugu baaqaynaa inaysan walaalahooda sidaasi lamida aysan indhaha ka qasan inay u yimaadaan bulshada. Marna markasta lagama shaqaystay waa loo shaqeeyaa. Inaan makaranaysaayaan ugu mahad celino intii makaranaysaaya maamulka isbitaalka siday noogu soo dhaweeyeen, noo dultaageen, islamarkaana ay noo hagaasimeen. Mar kale Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.